ورحمة الله وبركاته كسو دواء جنرال كيغار كا زكريا عبدي او كغه بوي كرتين معلومات كي ودن بي ارمها سبورتس كفنكا يو سدو كليتو وخي عالم كا لغا هادلاي مركاس غار اهان ارمها بولشده مر ولب وحانو تاغن حق حقيقه ان ادن لا وداغنو اي سدو كليتو مدداله اسلوب كدهان وحا مهمي ان ان كلا ور قادنو سدو كليتنا وخي تلوين مر ولب اين كا قاتو فضلا جنرال كيغا سبسكرايب سار سدو كلنا غمبرال كريحاسيا اوركمتي habeen wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada xubinteena ee fankii caalamka maxaa ka cusub waxaan ku bilaaban doonaa filimka lagu magacaabo Saho ee Bravas hoggaamiye ka yahay inuu hadal haynta Hindi oo dhan haysto sida caadiga ah maalmihii ugu dambeeyay arimaha fanka waxaan ku bilaaban jirnay filimka weyn ee Bharat ee Salman Khan hoggaamiye ka yahay ganacsi uu sameeyay mar walba idin soo gudbino balse markaan saameyntii Bharat waa laga wareegay oo Bravas ayaa qabsaday atoorihii filimkii Bahubali keenay filimkiisa Saho ayaa waxaa laga soo bandhigay wax loo yaqaan teaser ama boorsaminta yar oo dabcan aad iyo aad looga helay waxa dabcan caddaatay markaan in koonfur Hindiya la iska dhicin karin sidoo kale tayada aflaanta iyo sidoo kale technology action kan inay koonfurta ku sii arureyso Bollywood kan aysan waxba isku heenin hadaba Bravas filmkiisa waxa laga soo bandhigay goos ana inaba caadi ahayn waliba waxa lagu tilmaamay mid ka mid ah goosgoosadii dhawaanahan ugu bandhiga fiicnaay ama ugu soo jiidashada badnaay filmka Saho waxa la daawan doonaa 15 Agoosto 2019 maalinta xornimada Hindiya hadii aan fiirno waxyaabaha sida gaarka loo hadlayo waxa ka mid ah marka koowaad actionka iyo tayada filmka Saho inaba caadi ma aha filmkan wuxuu xambaarsan yahay 300 crore oo miisaaniyad almost waa ku dhawaad 100 million ama 60 million oo dollarka Mareykanka ayaa filmkan lagu sameeyay sidoo kale Saho waxa lagu tilmaamay inuu yahay film hab casri ah loo sameeyay gaar ahaan dhanka style-ka dhanka action-ka dhanka technology-da iyo romance-ga jacaylka dhaxmaraayo ee gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor shakhti Kapoor dhalay iyo superstar-ka Bravas sida darteed filmkan diyaarintiisa in Bravas uu 2 sano waqti galiyo waa waxa uu qalmo Hindiyan uu ku qabsan doono sidoo kale waxa aad loo fiiriyay ama looga helay qaabka xarakada uu ku soo galay filmka Bravas action-ka uu sameeyay ficilada halista iyo sidoo kale hadalladu adeegsanay kan waxa lagu tilmaamay film another level ah gaar ahaan tayada uu la mid yahay sida Hollywood-ka oo kale waxaan kala xuseynaa gabadha Shraddha Kapoor oo quruxda shaashada la soo gashay kaliya quruxda shaashada lama soo galinay gabadhan action-kaadana way sameeyaysaa hadii filmkii Baagi ee dabcan taagar sharaf la sameeyay 2016 action ku soo bandhigtay Sahona kama yaresto action maher sara ay ku soo bandhigi doonta ayri iyo Bravasne marna jacayl ay matri doonaan marna action ay shaashada ku sameyn doonaan waxyaabaha kale ee goosgooska Saho lagu arkay waxa ka mid ah in rugacdaayaal Bollywoodka caanka ah filmkan ay muqaalo muhiim ah ku leeyihiin sida Jackie Shroff oo kaleeto Jackie Bandi sidoo kale Neil Nathan Mukesh iyo Mahesh Mishagar dhammaantood waxay sare u sii qaadeen hadalhaynta iyo levelka filmka Saho waxay ka dhigantay marka filmkan inuu yahay universal oo xitaa Bollywoodka kaalintooda laga siiyay waxa kale tahay afraad ama shanaad ee xiisaha badan ee Bravas filmkiisa ku soo jiitay waxay tahay background score ka music-ada gadaalka yeeray sababka loo diyaariyay iyo sidoo kale tahay jaanqaadka action-mada iyo music gadaalka yeeray waxay noqotay mid ka mid ah music-ada background score-ka ugu wanaagsan dhawaanahan la sameeyay all in all Bravas wuu soo laabtay wuxuu la soo laabtay film action-kiisa wato saameyntiisa wato xarakaadkiisa wato tayadiisa u dheer tahay waxaa haatan lagu sharatamayaa 15 Agoosto in duufaan xoogan ee box office ka kici doonto laga bilaabo meel walba oo Hindiya hadii ahaan lahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee dhanka Bollywood-ka waqooyiga Koonfurta bartamaha Hindiya iyo sidoo kale bariga Hindiya superstar-ka Bravas markaan wuxuu noqday awal wuxuu ahaa regional actor atoro goboleed laakiin markii uu Bahubali 1 iyo Bahubali 2 sameeyay wuxuu noqday xidig weyn oo Hindiga laga yaqaan maadaama labadiisa film ganacsi la hadla sameeyeen markaana Saho ayuu la imaaday oo lagu daawan doon luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam luqad kasta oo dabcan dadkeeda tirmug ah leeyihiin ayaa filmkan lagu daawan doonaa sida darteed Bollywood raali ahaada waxaa ciwaanada in ka qabsaday markaan Koonfur Hindiya iyo Saho ayaa heesto iyo filmkii Bravas oo hoggaamiyaha ka yahay aan markaan u soo laabano filmkii Bharat ee Salman Khan hoggaamiyaha ka yahay iyo sidoo kale muddo 8 maalmood ganacsiga uu sameeyay Bharat ayaa dabcan wuxuu haatan u muuqdaa film culayskiisa soo yara film culayskiisa sii badanaya markii loo fiiriyo hoos u dhaciisa oo inuu badanaya maalmaha shaqada wuxuuna 4 shalay ahayd keenay 6.25 crore trade figure ah asigoo dabcan sameeyay 200% hoos u dhac maalin walba waxa caadi u noqota laga soo bilaabo isniin ilaa arbaco inuu hoos u dhac sameeyo hoos u dhac marka arin wanaagsan ma aha sida haatan muuqato 8 maalmood wuxuu soo xareeyay filmka Bharat 167 crore waa ganacsi heer sare ah
oo awoodiisana aad u sarreysa markii loo eego, laakiin awoodda Salmaan Khan lacagtan waxay noqonaysaa under performer, sababtoo ah Salmaan Khan awooddiisa waxaa lagu cabiraa toddobaadka koowaad inuu keeno 200 oo koron, maadaama uu yahay atooraha hindi ugu awoodda badan. Laakiin hadda midaas ma aysan dhicin. Toddobada maalmood ugu horreysa waxaa muuqata 167 koror inuu keeno filimka Bharat. Gaabis ayuu sameeyey. Bharat waxay u badantahay inuu noqon doono filim guuleystay oo weliba hiid noqon doono, laakiin culeysada heystaa waxaa ka mid wuxuu ku soo aaday xilli cricket koobka adduunka uu socdo oo hindi ciyaaro xasaasiga dheelayaan. Si lamida filimkana fariintiisi waa lagu kala qaybsamay. Reer magaalka keliya filimkan ka helan, halka dadka dabaqada dhexe iyo hoose ee weligood Salmaan Khan daacadda u hanjiri kuna jeclaa actionkii madadaalada ay mashruucan iska diiday. Marka Khankan waxaa la dhihi karaa ciidulfidrigan filim wuxuu la imaaday fiican oo dabcan hiid noqon doono, laakiin excellent movie ma ahan oo heerkii laga filay. Absolute waa gaari weyn. Dhinaca kale, Akshay Kumar ayaa diidan inuu isdhiibo. War haatan subax waxaa la sheegay filimka Akshay Kumar Mission Mangal waqtigiisa lama baajinayo, wuxuuna diyaar u yahay inuu la dagaalamo Barabas iyo filimka Saho. Ar Akshay Kumar ma joogtida filimka Sahoga aragnay iyo waxa lagu soo bandhigay caadi ma ahane. Filimka Mission Mangal ma dib u dhigatid ama soo hormarsatid waa naga talo, laakiin Akshay Kumar wuxuu leeyahay filimkayga Mission Mangal aad ayaan ugu kalsoonahay. Fidya Balan ayaa la jireysa filimkan. Silimada waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Tabse Banno, Sanakshi Sinha, Sharman Joshi, Nithi Yamanon. Filimkan waxaa directorka ah Jagan Shakti. Mashruuca Akshay Kumar wuxuu ugu kalsoon yahay waxay tahay waa film wadani ah. Mission Mangalna waxaa loola jeedaa mishinka ama yoolka Hindiya ay ku rabaan inay ku gaaraan Maris, oo dabcan meeraha Maris iyo dayax gacmeedka iyo meelo kale waxaa looga hadli doonaa marka satelaytka awoodda Hindiya ay ku leeyihiin. Marka waa film qadiyad wadani xambaarsan. Akshay Kumarna wuxuu leeyahay wax kaga haboon ma jirto in 15 Agoosto la daawado maalinta xornimada Hindiya. Kumar filimkan duubis wuxuu ku bilaabay bishii November. Inta badanna mashruucan dadku waa laga qariyaa oo sawiray wax badan lagama hayo. Nasiib wacan leenahay Akshay Kumar oo diyaar u ah markan Sahoga gacanta laga taagayo ee Barabas hogaamiyaha ka yah inuu box office kula dagaalamo. Sheekooyinka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah oo lasoo daabacayo waxaa muuqato dabcan Jilaaga Fardiin Khan oo dhowaanahan la waayey oo saaxada fanka ka dhacay ayaa la arkay asigoo hadin ninka inta cayil cayil maasha Allah. Fardiin Khankii maba ahanbo, waa u jeediin muuqaalkan waa Fardiin Khan ee xaaskiisa Natasha Dalal oo ka qayb galay meel bandhig fanaade oo ay dabcan kaga qayb galay marti lagu casuumay ka mid ahaayeen. Fardiin Khan waxaa lagu sameeyey waxaa loo baahday sheemar ama jirkiisa lagu ceebeystay kuwa ka mid ah warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada troll lagu sameeyey, laakiin xidigan wuxuu yiraahday waxba igama gelin kuwa dabcan anay ugu mashquula. Waxaan u yiraahday superstar waqtigii soo qaatay, sidoo kale tan waxaan ku faraxsanahay qoyskayga nolosha aan la qaadanayo. Wuxuu yiraahday who cares maana kala jecel inaan 200 kilo noqdo inaan 100 kilo noqdo dhe isku mid ay tahay yiraahday. Fardiin Khan fanka waxa uu dambeeyay 9 sano ka hor filimkii Dulhan Mil Gaya ayuu sameeyay dabcan oo uu la sameeyay Susmita Sen Sharuqan oo door iska yar lahay. Fardiin Khan xaaskiisa Natasha waxa uu joogtay gabar lagu magacaabo Diana. Ninkaana haatan wuxuu iska noqday ganacsade maadaama aabihiis Faruus Khan geeriyood uu kaga dhintay hanti aad iyo aad u fara badan oo dhismayaal guryo iyo mashaariic kala maamula. Marka atoorihii Fardiin Khan ee bilowgii qarnigan wajiga chocolate-ka lahaa oo aflaantii jacaylka ahaa sameeyaadka loo jeclaa maba ahanba, ninkii waa kanaa wuxuu noqdayba laba fuustuu la ekaaday, laakiin wuxuu leeyahay waxaa shaqo ku milihid nimanya oo idinka danihiina qabsada. Anigana Bollywood ku xudha haatan xiise uma qabiyo, nin family maana iska noqday business maana ahay. Fankana awal xudha lacagaa loo soo geli jiray, lacagtana meel kalaama ka helaayo dhe sanidool iyo eedadiisa hema maleyna maxaa kala haysto. Xitaa haddii xil libaana la noqday waxaa ceeb noqotay in inta baarlamaanka hindi isku arkeen kursi isku dhowna waa fariisan waayeen, waan isalaam waayeen xaggi xagga la kala fariistay gees safka hore iyo safka gadaal la kala tagay, waxay noqotay ceeb kaleeto. Sanadool dhowaan ayuu dabcan waxa uu galay noqday siyaasi xildhibaan. Sanadool noqday wuxuu ku soo guuleystay doorashadii uu galay gobolkii Gurdisbaar ee Punjab, waa la soo doortay xisbiga BJP oo matala, halka Hema Malayna ee in badan markii saddexaad ee la dooranayo xildhibaan tahay isku xisbi BJP ku jira. Laakiin markii la isugu tagay xaruntii dabcan Delhi ee caasimadda baarlamaanku ahayd, qof walba gobol laga soo doortay xaruntu la isugu imaanay, waxaa la islahaa Sanadool iyo eedadii Hema Malayna aabiis u dhaxdo inta hab isiyaan isku hambalyeeyaan ayay is ag fariisan doonaan. Hema Malayna hadii wiilka eedada u tahay talooyin siyaasada siin doontaa, taas maba dhicine. Libaax Bareer Punjab Sanadool wuxuu sameeyey eedadiisna waa in kale meesha ee fadhiiso meel ka shisheeya soo fariistay. Marka warbaahinta Hindigaana lagama fakana ar Hindiya qoyskan ayaga israbaa ma ka leexatiina maxaa maan walba dabcan u daba dhigatiin, laakiin wax walba la sheegay timir balafa ku jirsana doolo eedada tixgeliyaan lana sababtoo ay tixgelinay kaan mudan tahay. Waxaa leeyahay waa qatifka labaad oo Sanadool ka dhacaayo bari dhexdaasna, waxaa leeyahay almost 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor markii Sanadool walaashiis ka weyn Aisha Dool oo arooskeeda jiray, waxaa la dhahay odaga weynaa Dramander waa tagay, asxaabtii Bollywoodku waa tagay, laakiin Sanadool baba Dool gacanta qabtay wax magu sheegayo dhe meeshaas aan geenno dhe eedda iyo gurigeeda uma socone mana tegin. Taas waxay noqotay markii embarrassment ama wajigaba waxay ku noqotay Sanadool iyo Bobby Dool ee bahdi weyneed oo arooska tagi waayeen. Waa laga soo gudbay, haddana hadda
baarlamaan intan isku arkay laba xildhibaan ayagoo ah gas iyo gas kala sii marka sanadood waxaan dhinay eedada uu dhibri adigana 62 jir ah taamadan 70 sano ku dhawdahay waxaana tiin laba qofood qaranka matala marka dad qaranka matalay arimii qoyskina meesha keenan aadi aad loo karbaashay maanta sanadood intaas ay ku gudbeena laakiin ninkan waxa la leeyahay sanadood respect ama xushmad weyn u ah eedada saamaleena ee ma jecel xushmad dadkiina u dhex muujiyo laakiin if you have respect for someone or gar ha waalidku hada xushmad weysid wa ina meel walba ku muuji kartaa marka big sanadood waxba jira meesha waxbu qarnaa ninkan oo hema malina ku arki karin arinta intaas aan kaga gudbeynaa bal aan soo laabano waxyaabaha kale xisaab badan jira maxaa kamid oo aadka loo hadalhayo konfur hindiyadii aan tagno waxa aad iyo aad loo hadalhayaa mega power star ram jaran iyo filimkiisa triple r oo la soo wada jeer ntr ram jaran taageerashiisa wuxuu dhahay ram baryaan laguma arkin filimka triple r asoo wada amoonyo ntr hada hilfaha ku qaada ama ka saameen badnaada konfurta waxa ka jirta daawadayaal ibtila club ka jirta atoor kasto taageerashiisa furu ku rogaayaanba ram jaran wuxuu maaga twitter ku maaga saaxiibadi Instagram-shaad la sheekeyso su'aalaha ugu weyn ku soo riday waxa ay Ram Brian NTR cirku maraya film walba uu keenay superhero iyo blockbuster noqonaya ninka saameentiis caadi ma aha filmka Triple R la soo wadaayo fadlan anaga hanu jibinne dhana ninkaas naga dhici ar konfur wax ka jiro wax inta lagu soo koobi karmaa Ram Jaran waa jawaab wuxuu yiraahdaa inta fanka konfur hindi aan la shaqeeyo dhakan iyo fiican iyaguna wanaaga badan waxa waa u dhahay Jean NTR waxaan ku faraxsanahay dhaa filmka Triple R shaashada aan ku matali doono wuxuu yiraahdaa waxba walaac yaa la muujin waxa filmka director ka wada Asad Jamoli oo ah film samay u cadaalad fal jilayaashiisa waana sax Asad Jamoli waa filmkii magadeere uu sameeyay Ram Jaran filmkii 300 sano oo sheekada cajiibka badnayd la kaajir agarow la wada NTR na aflaan kale uu sameeyay sidoo kale director kaas waa director kii sameeyay filmka iga ee tixsiga aad ku dhibaayay atooraha ar gudanaayo waa ninkii hadda filmada sameeyo bahu baale the conclusion bahu baale the beginning sameeyo marka wuu yaqaanaa Rajamoola si justice lagu sameeyo atoriyashiisa marka Ram Jaran wuxuu la taageerashiisa isdaji u dhaani NTR shaashada waa qaybsan doona SS Rajamoola joogo filmkan wuxuu dhawaanti ahaan si weyn kaga heli doontiin mashruucaan aan aadka loo soo gaatay Triple R waxa dabcan muqaal kule ama door fiican kule Ajay Devgan iyo Aaliya Bad Bollywood ka xitaa lagu soo dir markaan Bollywood ka laga awood badi waa loo wacan la shaqeeyay dhawaag horan waxa aan jirtay Bollywood ka dabcan la bari jir dhijir kale waa in bariyana la shaqeeyay sida adduunyo isku bedelayso waa konfurtiya maanta awood badnaadeen filmkan Triple R waxa la daawan doonaa dabcan 30 July 2020 duubistiisina waa socotaa marka Ram Jaran haduu maaga taageerashada la falgal ibtiladaas ay u keenayaan daawadaasha qiimaha badan xubinteena ahayd caawiye fanka maxaa ka cusub qodobada aan ku soo qaaday fadlan midkii ku soo jeeda comment ka dhiibo waxaan rajaynayaa dabcan si joogto ah aan u kala war qaadan doono hadii aad tahay saaxiibna wax helana fadlan channel-kayga subscribe sar assalamu alaykum wa rahmatullah